magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya waxaa si weyn looga dareemayaa munaasabadda Ciid al-Fidriga iyadoo tukaameysi aad u ballaaran. Bulshada Soomaaliyeed iyo ummadda Islaamkuba si weyn uga tukaameysanayaan goobaha ganacsiga xilligan ay u muuqdaan qaar saxmad iyo ciriiri badan uu ka jiro. Warbixin amuurtaasi ku saabsanna waxaa magaalada Nairobi nooga soo diray wariyahayaga iga ree Yaasiin Xaaji. Xaafadda Islii ee ay Soomaalidu kaga badan tahay dadyowga kale ayaa waxay ka bedelan tahay sidii maalmo ka hor ay ahayd, waxaana mashquul noqday waddooyinka ay dadku ku lugeeyaan iyo kuwa baabuurta marta intuba. Goobaha laga adeegto ee radbeelka iyo kabaha ayay dadku ugu jiraan safaf dhaadheer si ay u iibsadaan dharka iyo kabaho la soo camiray maalmihii ugu dambeysay. Sacado tiro yar ayaa ka harsan maalinta Ciid al-Fidriga, Soomaalida ku nool xaafadda Islii ayaa ka hadlay dareenkooda farxadeed iyo sida ay ku qaabili doonaan maalintaasi haddii eebayna gaadhsiiyo. Magacaygu waa Xasan Kaafi Aadan, waxaan ka shaqeeyaa miiskan. Miyaad iibisataa? Miyaad iibsanaysaa mise waad iibinaysaa? May aniga iibinayo, aniga injineer oo cabira dadka khamiisyo seeskooda ku siiya. Injineerka guryaha dhisa qulaan u aqaanin, adaa dadka cabiro oo seeskooda u shaqeeya? Injineerka caadiga ah macnaha khamiisyada seeskii waxaa ku bixiya aniga. Dharka carruurta, khamiisyada carruurta iyo khamiisyada dadka weyn waa gadaa. Marka dadku si fiican bay u kala socdaan, maasha Allah. Sidee lagaaga adeeganaya marka dadku kaaga adeeganaya? Said, chance ma jiro. Salaada chance lagu tukado xataa la yahay. Marka iidii hore ma iibin jirtay mise tan u baad bilowday? Ma inay ciid aanan ma bilaabay sanadkan, anoo 2-3 bilood gadaa ciid soo gashaa hadda. Barakaysan tahay Soomaa haddeen? Maasha Allah, aad iyo aad. Iidka sasaa u iibiday, waadiga arkayna barakaysan tahay. Haye saaxiib, waa product xalaal ah. Ilaahay ku barakeey. Xamdi Cumar Cali, maasha Allah, maalinta ciid si fiican ugu dabaal degeena. Alxamdulillah, shukr bil caalamiin, dharka ciid si fiican ugu iideysanayna, waa gadanayna maasha Allah, alxamdulillah. Ramadaanul barwaaq waay. Iidii hore markaad ku iidi? Iidii hore meeshaana ku iidi, alxamdulillah, shukr bil caalamiin, iidaana ku iideena do Ilaahay ra. Ani gabadheed yarista. Gabadhaadii baa kula socota Soomaa? Maha aad iyo aad baan ugu diyaar garownaa. Hadal magaca? Hadal. Haye. Haye, iidii hore sayu diyaar garowday. Xal ugu yibi. Balqiso. Haye. Ma jecasho balqisada? Iidii hore maxaad ku yidhi? Muntas. Haye. Walaa iidii aan diyaar garownay, alxamdulillaah. Qamisaan gadnaa u jeeda. Alxamdulillaah walaal. Ganacsigana shaqadani aad iyo aad bay noo fiican tahay, alxamdulillaah. Waan kala wadnaa, alxamdulillaah walaal. Waxaad taagan tahay miis weyn baad iibinaysaa oo maasha Allah isan. Waxaad iibisaa? 50 baa gadnaa, ciyaal iyo qof weyn labada waan iibinaa. Alxamdulillah, dhowr nooc aan gadnaa. Marka alxamdulillah, shaqada aad iyo aad ayaa noo fiican tahay, alxamdulillah. 10 dambe waayo 20 hore shaqada aad iyo aad baa hooseysay hadda, laakiin 10 dambe aad iyo aad bay noo wanaagsan tahay, alxamdulillah. Qaar baa sheegaya inuu iidan maryaha la iibsanayo ay ka qaalisan yihiin sidii hore ama idii horeyna soo maray. Maxaa ka jira maadaama iibiso adigu aad ku dhex jirtay? Walaahi been maaha, dekadii maxanaha canshuurtii wax kastoo la qaaliyay lacagta lagu daray, saa darteeda maxanaha anaka khamiisa lacagta waan ku darnay, xoogo lacagta waan ku daray, alxamdulillah. Sida hore maaha, shay kastaba haddii lagu daro anakana khasaba inaan ku darno. Marka alxamdulillah waa ku darnay, been maaha waa ku darnay. Waa ciid waa loo diyaar garoobay, waana soo dhaweynanaa. Islaamka oo dhanna waxaanu leenahay kullu ciid kullu caam waantum bikheyr. Carabiga iskuma fiicnine. Waxaan leeyahay Ilaahay ciid khayr qabto haydiga dhigo, amnigeeda wadata, Ilaahay tanteeda kalena burwaqahaydigu gaarsiiyo. Iyadoo bisha Ramadaan ay maalmo kooban ka harsan tahay, ayaa dadka ku dhaqan ama ku nool xaafaddan Islii waxay ugu diyaar garoobeen si heer sara. Waxaad moodaa inay ka bedelan tahay iidihii hore si dadku ugu badan yihiin xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Waygarre Yaasiin Xaaji, Kalsan TV, Nairobi.